صوت واتا صحيح بيال ملك ستو اتشوكتان حلقن وجن الكتب قلق ورارك وافري طبن كبش طبنات سنتك اللبوكن لباتني سدح قطب بدو قوة وين ورارك ندين هايننا وحكم ده ورارك لدوان او كسو بحيب قصراه كده شي قار احمان تكده عيما قلدو مقدشو حوغة ديرا ده او لغه ليو حلق او مرايو هول قلق اي ودان مهات صلاد اي هيا دن نبت سكود ده اكوا دن صفين تاسكو ميلن كدولد ده اي شباب موسى بيحي او كوانجبي دقال ايسكو اركان بونتلان ومعاردك بونتلان سيادك ايك غوري مادين هادل كيكسو يري سعيد دني دولد فدرالك سوماليا او وركسو سارتي ارينت ابوان نگي ايو قيبت دنبه وركينا انكو ايك دونو وربحين كو سابسن سيادا او حماس او آس آسي امام كان فدا احا ايان فرنا نوحين كرين أين تاسي صاحب يلوحي هايين قطبادو قدر كران ورك جنال كدب قلق وررق هاتنا وركيو فتسن وررق لدونا يكا صباح يكا سراح كده شي قراح مينوه ومان تكد عيقيبه كمي دمقال دو مقدشو كاسو صباي ودمشي داوع قارحاني او احامد حوغن ايو حالوكو سوررميا ان عيدم بوليس لغول اكتاي حافد واحر عاد او كترسن دقمد هلوه ايقو بالكبرادر wararka ayaa sheegaya in ciidamada la qarxiyay ay ahaayeen kuwa miina baarista ee loo yaqaan K9 kuwaas oo inta badan howlgal ka sameeyay gudaha caasimada ugu yaraan laba askari ayaa ku geeriyootay qaraxan halkay ku dhaawacmeen saddex kale sidee noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka imey dadka askarta ku geeriyootay weerarkan ayaa la geeyay xarunta yada dambi baarista ACID halka kuwa dhaawacyada la geeyay isbitaalada magaalada Muqdisho adina akalana xog dheeraad ah ayaa laga helaya halka uu maraya howlgalka sifeynta isku milanka dawladda iyo shabaab faafaynta warkaas iyo wararkeena kale waxaynu soo gudbinayaa wariyahaana tan iyo markii ay bilowdeen howlgalada dagaalka ka dhanka ah kooxda qawaarigsha shabaab waxa barbar socday howlgal lagu sifeynayo isku milanka dawladda iyo kooxda ayaa dadirdoonkii nabad sugida qaranka ENS oo baaris ku heysa arrinkan iyo waxa ay u soo qabatay la shaqeynta shabaab saraakiil iyo mas'uuliyiin dawladeed isku milanka dawladda iyo kooxda ayaa sanadihii la soo dhaafay gaaray heer aan la suureysan karin iyadoo kooxda xubno kala duwan ku abuurtay hay'adaha kala duwan ee dawladda kuwaas oo qaarkood ay adkeed in laga shakiyo kor barista lugaha laga sheey intii uu socday howlgalka sifeynta ee hay'adaha dawladda waxa kooxda qawaarishta u baxsaday shakhsiyaad ugu dhex jiray dawladda oo xogtooda ugu gudbin jiray kooxda kadib markii ay soo galeen raadad la xiriira howlgalka sifeynta oo ay wado hay'adana wasuugida sida uu kol hore shaaciye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa la shaqeynta al-shabaab loo soo xiray saraakiil kuwaas oo qaarkood loo heesto inay kooxda u fudeeyeen gaarista bartilmaameedyada qaraxyada ay soo diyaariyaan wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale xaqiijiyay inay jiraan shakhsiyaad kale oo ka tirsan hay'adaha ammaanka oo u fakada kooxda shabaab isla markaasna arrinkan ay muujinaysaa in si weyn la isku dhexgalay ciidan nabad sugidda iyo kuwa ku jirayba oo saraakiila ayaa fakaday booliska kuwa ku jiray ayaa fakaday militariga sidoo kale kuwa ka tirsanaa inta la soo qabtay la toogtay waa maqlaysiin guddoomiyihii hore ee baarlamaanka darawalkiisi hadda dal waxaan ku dhex jirnay la isdhexgalaba ayuu yiri wasiir Fiqi si kastaba howlgalka sifeynta ayaa loo arkaa mid laf dhabar u ah dagaalka dawladdu kula jirto qawaarishta maadaama ay adag tahay in laga adka kooxa dagaalsantihiin oo xubno kugu dhex leh oo xogtaadana loo gudbinayo dhinaca kalena askari iyo saraakiil ayaa ku geeriyootay dowladka magaalada Muqdisho warar kala duwan ayaa ka soo baxay khasaaraha ka dhashay shil gaari oo ka dhacay wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Muqdisho gaar ahaan deegaanka Carabaad kaas oo sababay dhimashada dhaawac shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmada gaari ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada amniga maamulada degmooyinka Balcad iyo Warshiiq ee gobolka Shabeelada Dhexe gaariga rogmaday ayaa ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuu ku sii jeeday dhanka degmada Balcad sida ay noo sheegeen dad goob joogayaal wararka ayaa sheegay in shilkan ay ku dhinteen ugu yaraan 6 askari oo ku jiro taliye ku xugeenkii saldhigga booliska degmada Warshiiq oo lagu magacaabi jiray Cali Shaal Maxamed sidoo kale waxa falkan ku dhaawacmay ugu yaraan 5 askari oo kale oo la socda gaariga gadoomay oo ahaa nooca dagaalka kuwaas oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho ma jirto ilaa iyo haatan waxa hadalo ka soo baxay saraakiisha lamahamaak iyo maamulka degmada Balcad oo ku aadan shirkaas sababa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca wadooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa shilal ay ku soo badanayeen laamiga isku xira Balcad iyo Muqdisho oo dhawaantan dhisme lagu sameeyay waxaana loo soo weenaya darawalada oo si xooliya u kaxeeya gaadiidka markii iskaga kala goor
gooshayaan labadaasi magaalo si kastaba Soomaaliya ayaa waxa ku badan shilalka gawaari kuwaas oo soo baxsara ugu badan ee dhimashada iyo dhaawaca maadaama aysan jirin isxisaabtan dhab ah iyo shuruuc lagu hagayo gaadiidleyda dalka geesta kalena Muusabixi ayaa hanjabaad dagaal oo isku arkayaan Puntland jeediyay madaxweynaha Soomaaliland Muusabixi Cabdi oo ka hadlayay magaalada Hargeysa markii labaad madalka soo muuqday tan iyo 25kii Agoosto markii ciidankiisa lagu jabiyay dagaalkii gobolka Sool ayaa ku celceliyay hadalo hanjabaad oo ku wajahan in uu dagaal qaadi doono Bixi ayaa sheegay in Soomaaliland ku jirto marxalad dagaal oo lagu soo duulay colaadaha gudaha ayuu sheegay inay tahay in si degdeg ah loo dhameeyo si loo weeraro waxa uu ugu yeeray cadawga soo duulay cadawga koowaad ee Soomaaliland ayuu sheegay inay Puntland tahay isagoo caddeeyay in ay suuran yihiin oo ay dagaalami doonaan lana arki doono kii guuleysta abaalka waa in laga waraabiyo loona ogolaanin in ay taa ka soo gudbaan waan isfuranahay hadii ay dhul naga qaadi karaan iyo in kalaba ayuu yiri Muuse Bixi xuduudaha Soomaaliland ayuu sheegay inay la mid yihiin kuwii uu ka tagay gumeystihii Afrika isagoo sheegay in xuduudda Soomaaliland ay aqoonsan yihiin qaramada midowga Afrika ee IGAD isagoona tilmaamay inaysan ka tanaasuli doonin oo ay soo xiranayaan halka dowladda oday aan nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka mucaaradka Puntland waxa ay si adag kaga hor yimaadeen hadalkii ka soo yeeray madaxweyne Dani siyaasiinta mucaaradka ee maamulka Puntland ayaa si adag uga jawaabeen hadalkii uu jeediyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo uu ku sheegay in doorashada 2024 lagu qabanayo nidaamka qof iyo cod dalada ay ku mideysan yihiin mucaaradka Puntland oo shir ku yeeshay garow ayaa gabi ahaanba ka hor yimaadeen in doorashada la soo socoto lagu qabto hanaanka xisbiyada badan ee qof iyo cod mucaaradka ayaa marka ku celiyay madaxweynaha Dani oo muddo koror si sharci daraa ka dhaxraadinayo nidaamka doorasho ee qof iyo cod si uu xukunka u sii joogo taasina aamarnaba la aqbali karin daladan ay ku mideysan yihiin mucaaradka Puntland ayaa sidoo kale sheegay inay sanad qoonsaneen ku dhaqanka wax ka bedelki lagu sameeyay dastuurka Puntland oo ay ku tilmaameen mid sharciga baalmarsan dowladda Imaaraadka oo gacanta ku haysa ciidamada BMBF ee Puntland ayaa sidoo kale u direen cabasho ka dhana ciidankaas waxayna sheegeen in ciidanka madaxweynaha Dani uu isticmaalayo muddo koror si kastaba xaaladda Puntland ayaa u muuqata mid gashay jawareer xoogan waxaana la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto iyo doorka ay ciyaari doonaan isimada maamulkaas geesta kalena dowladda Soomaaliya waxay war ka soo saartay arintii abwaan nagay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay arrinka abwaan nagay Cali Khalif oo la sheegay inuu aaday dhanka kooxda qawaarishta arintaas oo dhalisay hadal ay aad u weyn ninkan oo sidoo kale ahaa macalin wax ka dhiga jaamacadda umada isla markaasna aad looga yaqaan dalka ayaa waxaa la faafiyay qoraal uu hore Facebookiisa u dhigay iyo buug la sheegay inuu isagu qoray waxaa sidoo kale la baahiyay sawirro la sheegay inay muujinayaan isaga oo booqanaya magaalada Jilib ee xarunta waa Shabaab iyo magaalooyin kale oo ku yaala jabooyinka oo ay kooxda ka taliso markii uu tagay magaalooyinkaas uu aal sanadkii 2022kii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya mudane Ahmed Maali Fiqi oo hadalka jeedinaya munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay kiiska abwaan nagay wuxuuna sheegay inay la yaab ku noqotay ninkaas uu ku biiray qawaarishta shalay ayeed in halkan la joogay oo abwaan noo sheegtay oo wadani noo sheegtay ayaa hal mar waxa la yiri waa tagay gabayadii markaa dib loo fiiriyay aniga maba dhageysan jirine waa la yaabay sida uu ninkan dadka u dhex joogay ayuu yiri wasiir Fiqi sidoo kale wuxuu sii raaciyay hadalkiisa ma dadka wax dhageysan mise isagii ayaa hadda wixii soo daayay oo horaa looga duubay Fiqi ayaa sidoo kale tilmaamay in ninkan uu isku qarxin karin madax badan maadaama uu galaangal ku dhex lahaa dowladda balse waa la ka badbaadiyay dhagartiisa alxamdulillaah hadii uusan isku keen qarxin ilaahay fadligiisa ayeed intii uu isku rakibo oo meeshaan oo kale uu yiraahdo gabay ayaan ka tirinayaa uu isku ka qarxin ayuu ku daraa hadalkiisa wasiirka arrimaha gudaha oo hadalkiisa sii wata ayaa eedan ninkan dhabarka u saaray dowladdii hore ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo isagoo sheegay in xilligaas aad la iskugu milmay oo sidoo hadalku dhigay eedaas dowladda malahan fursad baa loo siiyay dadka inay isdhexgalaan dowladdii hore ayaana fursadaas bixisay ayuu markale yiri wasiirku dhanka kale Ahmed Maali
maariifiq ayaa sheegay in jiraan shakhsiyaad kale oo ka tirsan hay'adaha amniga oo fakade kooxda qawaarishta isla markaasna arrinkan ay muujinayso in si weyn la isku dhacgalay si kastaba dawladda Soomaaliya gaar ahaan ayaa deedana busugida ayaa haatan wada kala saarida xubnaha ku dhaxmilmay dawladda federaalka ee ka tirsan kooxda qawaarishta waxaana tani banaanka keentay xubno badan oo mas'uuliyiin ahaayeen isla markaasna ku dhaxmilmay dawladda Soomaaliya kuwaas oo haatan ay cadaatay in la shaqeeyaan kooxda qawaarishta ee gobolkoodu sii dhacayo waagaagay Dawud Ali Mikan waxaan u eegaynaa sidee uu Hamas u aasaasay imaamka naafada ah ee aan ba farnu xin karin Sheikh Ahmed Ismaeil Hassan Yasin waxa uu ahaa aasaasiye ururka Hamas ee Falastiin iyo urur siyaasadeed oo kale Yasin waxa kale uu ahaa hoggaamiyaha ruuxiga ee ururkan Hamas ayaa aan ka dhax noqotay bulshada Falastiiniyeed kadib markii ay dhiseen isbitaalo nidaam waxbarasho maktabado iyo adeegyo kale balse waxa ay sidoo kale sheegtay mas'uuliyadda tiro weerar ismidaamina oo lala beegsaday Israa'il taas oo keentay in dowladaha reer galbeedka ay ku tilmaamaan urur argagixiso Yasin oo ahaa naafo indhaha aan si fiican waxba uga arag ayaa waxa uu kursiga curyaanka saarnaatan iyo markii uu shil galay isagoo 12 jira waxaana duqeyn ku dilay duuriyay Israa'iil oo wata diyaarad helicopter sanadkii 2004 dilkiisa oo ahaa weerar galaaftay nolosha dad gaaraya 9 qof ayaa soo dadajisay dhaleeceyn badan oo Israa'iil lagala dul dhacay dad badan oo indha indheeya arrimaha Falastiin ayaana soo jeediyay in falkaas uu si xun u saameyn doono geedi socodka nabadda 200,000 oo Falastiiniyiin ayaa ka soo qayb galay aaskiisa Axmed Yasin ayaa waxa uu ku dhashay Aljur oo ah tuulo yar oo u dhow magaalada Ashkelon xilligii uu Ingiriisku xukumayay Falastiin taariikhda dhalashadiisa si dhab ah loo moog balse baasaboorkiisa Falastiin waxa ku qornayd inuu dhashay 1992 inkastoo uu sheeganay inuu dhab ahaantii dhashay 1938 aabihiis Cabdullaahi Yasin waxa uu dhintay isagoo 3 jir waagaas kadib waxa xaafadii uu deganaa loogu yaqaanay Axmed Saacad oo ah magaca hooyadiis Saacad Al-Habeel kaas oo loogu yeeri jiray sababtoo ah aabihiis waxa uu dhintay isagoo yar Yasin waxa aladashi 4 wiil iyo 2 gabdho isaga iyo qoyskiisa oo dhan waxay u qaxeen qasa gaar ahaan xirada Al-Shat kadib markii dawladdiisa ay qabsadeen ciidamada Israa'il intii lagu gudu jiray dagaalkii carabta Israa'il 1948 sanadkii 1988 ayuu dhameystay waxbarashadiisa dugsiga sare isagoo bilaabay shaqo macallinimo 20 jir markii uu gaaray ayuu ka qayb qaatay mudaharaad iyo looga soo horjeeday duulaankii 3 geesoodka ahaa ee lagu qaaday Masar sanadkii 1960 waxaana bariyahaas soo baxay codkarnimadiisa iyo dhalinyarada iyo dadka oo dhanba ay u soo joogsan jireen khudbadiisa soo jiidashada badnaa taasoo keentay in ay daba galaan nabad sugidii Masar oo waaga ka tirin jirtay gacanka qasa sanadkii 1956 ayay xabsiga u taxaabeen nabad sugida Masar iyagoo ku eedeeyay inuu xiriir la yeeshay ururka Ikhwaanul Muslimiin ka isagoona xabsiga ku jiray muddo bilaa sanadkii 1967 markii ay Israa'iil wada qabsatay dhulka Falastiin oo gacanka qasa uu ku jiro ayuu bilaabay in uu guubaabiyo dadka khudbadihiisa dhiirigelinta ahaa ee uu kaga soo horjeeday gumeysiga Israa'iil ee dhulkoodii boobay isagoo isla markaa aruurin jiray kaalmooyin la siiyo qoysaska laga shiiday iyo kuwa laga xiran yahay wuxuuna markii dambe madax ka noqday kulanka Islaamka ee gacanka qasa dhaqdhaqaaqyadiisi waxa ay ka careysiyeen Israa'il taas oo keentay in sanadku markuu ahaa 1982 la xiro laguna xukumo 13 sano xarig adaga hase yeeshee 1985 ayaa lagu sii daayay iswiidaarsi maxaabiis oo dhaxmaray dowladda iyo jabhada shacabiga xoreynta Falastiin ee hoggaanka guud sanadkii 1987 ayuu Sheikh Axmed Yasin kula heshiiyay koox ka mid ah hoggaamiyaasha Islaamiga ee la fikirka ururka Ikhwaanul Muslimiinka aasaasida urur Islaami ah oo la dagaalamay Israa'il ururkaas oo loo bixiyay dhaqdhaqaaq iska caabinta Islaamiga oo marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaan Hamas wuxuu qayb lixaad ka qaatay kacdoonkii waqtigaas ka bilowday deegaanada Falastiiniyiinta kacdoonkaas oo loogu magac daray kacdoonkii masaajidka laga soo bilaabo waqtigan wuxuu noqday aabaha ruuxiga ee dhaqdhaqaaqas
docada kale ciidamada Israa'iil ayaa duqeymaar xandaraa muddo isbuuc ah kuwada magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin oo aanu duqeymahan ka dhashay qasaare badan oo isku jira dhimashada dhaawac duqeymaha ciidamada Israa'iil ku garaacayaan magaalada Gaza ayaa ku beegsadeen guriyo badan oo dadka ay degan yihiin waxayna duqeymahan noqdeen kuwa aan loo heen bartilmaameed rasmi ah wasaaradda caafimaadka dawladda Falastiin ayaa shaacisay in duqeymaha muddo isbuuc ah ciidamada Israa'iil ka fuliyay magaalada Gaza lagu dilay 1900 oo qof oo shacab ah halka ay ku dhaawacmeen dadka badan 8000 oo qofood dadka ku dhintay duqeymaha lagu garaacayo Gaza ayaa 614 kamid ah waxa ay yihiin caruur aan qaan gaarin halka 307 kalena ay yihiin haween waxaana sidoo kale dadka dhinta ku jira waayeel iyo dad kale oo baahiya gaar ka qaba ciidamada Israa'iil ayaana shacabka magaalada Gaza ugu baaqay inay iskaga baxaan magaalada oo ay doonayaan inay weerar dhinaca dhulka ah ku qaadaan waxaana laga cabsii qabaa qasaaraha inta hadda la ogyahay inuu ka sii bato gudahana dawdiyo lonageynta warkii waad kala socoteen jeneralka dabagalka wararka fadlan daawade ku soo biiro qaybka noqo saaxiibada halkan ka hela xoogii ugu dambeeyay gudaha dalkii caalamka aragtidiina halka oo soo noogu reeba muqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina laagtiina waa ino dhiirigelin tan iyo warkan kan xiga intaanu dib ugu kulmi doono xadileena nabadgelyo.